todobaqofood istaahilkoodu uu yahay in xariga loo jaro weliba isla waqtigan adiga aad maqlaysid, maxaa yeelay haddii aadan xiriirkooda aadan jarin, kama baxaysid xanuun, kama baxaysid isheeg adiga ciriiri, kama baxaysid xanaaq, kama baxaysid fashilaad, kama baxaysid in ma garanaysaaye barnaamij kastoo aad adiga aad u kacdo in uu ma garanaysaa in aad ku fashilanto, kama baxaysid. Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheikh Rimi Channel. waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunye meelsan leh, aakhira janna leh, inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasana idaa shi'ta sahla sahil muraadi wa muraad almuslimiin. rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، كسود هذا فيديو عصب يوم وقع العصب من توحان لدين سوجي ذنايا تدوقفت استاهل كود أويهي إن حرق اللوجر ولب إسلا وقت كان أديق أت مغليست محايا لهدي أذن حير كود أذن جرين كما بحيست حنون كما بحيست isheeg adiga ciriiri kama baxaysid xanaaq kama baxaysid fashilaad kama baxaysid in ma garanaysaaye barnaamij kastoo aad adiga aad u kacdo in uu ma garanaysaa in aad ku fashilanto kama baxaysid. Video cenkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Fadlan haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yal, subscribe-na soo dhaha nagu soo birana dhiirigeliya, gambeelkana furta si aad u ahaataan barnaamijyada markaan soo gelino qofka ugu horeeyo ee arka si aad u noqotaan insha allah biidhnillaahi alkariim. sheertana dhaha si aad u heshaan addaal calkhayri kafaacileh insha allah. iskuma daalinayno, iskumana daahinayno, barnaamijka ayaan si toos ah aan u gudagalaynaa. Qofka koowaad ay mudan tahay in xiriirka loo jaro weliba isla waqtigan waxa weeye waa qofka xaasidka ah. xaasid sidiisaba maa yaflax ayaa la yidhi, wa min shari xaasidin idaa xasadna waa la dhahaa. xaasidka diinta way inoo sheegtay waa kuma, waa qofka ilaahay wuxuu ku siiyey rabo inuu kaa qaado misna isaga lagu wareejiyo rabo waaye. xaasidka waa midka labada qofood ee isjecelka la geeya. xaasidka waa midka waa yacni reerka isku xiran awlaadoodii iyo jecelkoodii wax kasta dhex yaala kala baabi'iya. xaasidka waa midka labada qofood walaalaha kala geeya. xaasidka waa midka wiil iyo waalidkiisa kala geeya. xaasidka waa midka qofka wadaniga ah wadankiisa xataa ma garanaysay ka cayriya. xaasidka waa midka ganacsiga burburiya. xaasidka waa midka wax kasta fashiliya. xaasidka waa number one xaasidow. xoogga beel ayaa la dhihi jiray. waxaad iska ilaalisaa haddii qofka xaasidka ah haddii yacni calaamadiisna aad taqaanid. calaamadiis marar badan aan soo gelinay, qaabka lagu fahmi karana waan idiin soo sheegay. xaasidka isla markii aad dareento waxaad isaga difaaci laheedna waan kuu sheegay, sidaad ku garan laheedna waan kuu sheegay. xaasidka iska jar ayaan ku dhihi lahay. xaasidka xiriirka u jar waa haddii adiga aad doonaysid horumar. qofka labaadna waxa weeyaan waa saaxiibka daneystaha ah. saaxiibka dantiisa un kuula jiro oo kuula saaxiib ah, maalinka dantiisa uu kaa waayan uu kaa dhaqaajinaayo. saaxiibka wanaagsani lama diidana, diintana waa ay sheegtay. rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu inoo sheegay labada qofood saaxiibaha ah dar allana isku jeclaaday in aakhiro hooska alle uu u hoosaynaayo, maalin hoos aan jirin hooska alle mooye. dar ilaahay isku jeclaaday, dar ilaahay ku kala tegay. aan isku jeclaanin dan, aan isku jeclaanin qabiil, aan isku jeclaanin maal iyo hanti iyo wax kale aan isu keenaynin.
weeyaan laakiin saaxiibka daneystaha ah waxaad ku fahmi kartaa marka dantiisa adiga aad ka shaqaynaysid aad ayuu kuula jiraa oo yacni uu ku raacsan yahay maalinka dantiisa uu kaa waayana waddada ayuu kaa marayaa oo dhinacaas ayuu kaaga leexanayaa horaa waxaa loo yidhi muraadkiisa helow meel dheer ayuu kaa maraa meel dheer ayuu kaa maraa maxaa yeelay wuxuu aadaa ii sheeg adiga meel dantiisa uu ka helaayo cadowgaagaba allah ka dhigay meel dantiisa uu ka helaayo ayuu ka aadayaa cadowgaagaba meeshaasi ha jire maxaa yeelay horaa waxaa loo yidhi mahmaah carbeed ayaa waxa ay jirtay ixdar caduwaka maratan waxdar sadiiqaka alfa mara falarubama inqalaba asadiiqu fakaana aclama bilmadara oo loola jeedo cadowgaaga ka digtoonow hal jeer laakiin saaxiibkaaga ka digtoonow kun jeer maxaa yeelay waxa ay dhici kartaa in beri uu kaa hor yimaado oo yacni aad iskhilaaftaan aad kala tagtaan ayaa ay dhici kartaa markaasna wuxuu og yahay meel kastoo aad ka jilicsan tahay sir kastana waa uu kaa hayaa markaasuu cadowgaada uu kuu soo kabayaa markaasuu dhulka kula dhacayaa sidaas daraaddeeda saaxiibkaaga kun jeer iska ilaali cadowgaagana hal jeer iska ilaali waxa ay dhici kartaa maanta hadduu saaxiibku leeyahay beri inuu cadowgaagu uu noqdo kabacdi uu yaqaano meeshaad ka jilicsan tahay iyo meeshaad aad ka dhimanaysid amaba aad ka dhibaatoonaysid inuu yaqaano ayaa ay dhici kartaa markaas dhibaato weyn uu kuu geysto sidaas daraaddeeda diintana waxayba leedahay ilaahayna wuxuuba leeyahay in la digtoonaado ayuuba mu'miniinta farayaa wuxuu leeyahay yaa ayyuhalladiina aamanuu khuduu xidrakum dadka mu'miniinta ahow oo ilaah iyo nebigiisa rumeeyeenow yacni digtoonaantiina qaata taxadirkiina wata ayuu leeyay allah subxaanahu wa tacaala sidaas daraaddeeda ceeb maaha in la taxadiro marka iska taxdir ayaan ku dhihi lahay khaasatan saaxiibka daneystaha ah waxaad ku fahmi kartaa markay kaa jajaban tahay waa uu kaa leexanayaa markii adiga aad haysidna amaba dantiisa aad wadidna wuu kula jiraa saas aad ku garan kartaa laakiin saaxiibka runta ah waa midka markaad adiga ii sheeg adiga dhibaato ayna ku haynin garabkaaga taagnaada markay dhibaato ku haysana garabkaada taagnaada kaas waa saaxiibka dhabta ah haddaba qofka saddexaad ee la rabo in la gooyo isla waqtigan la gooyo waa qofka aan aaminka ahayn maxaa yeelay qofka aan aaminka ahayn hantina kuma aamini kartid sirna kuma aamini kartid muxuu kuu tarayaa soomaalida dabeecaddeeda waxay tahay qof aan aamin ahayn ay iskala jiraan war qofka aan aaminka ahayn ii sheeg wuxuu kuu taraayay ma laha iskaga har maxaa yeelay suubana sal allahu calayhi wasalam muxuu ku tilmaamnaa saadiqul amiin ayuu ahaa aakhira waxaa la yidhi aakhir zamanka calaamadaha lagu yaqaano ammaanadii ayaa la waynayaa qof aan aamin ahayn oo adi aad og tahay oo yacnii lagu sheegayo inuusan aamin ammaanada uusan ku fiicnayn laguu sheegayo ayaad saaxiib la tahay muxuu kuu tarayaa sir aad u sheegatayna kuuma haynaayo hanti aad u dhiibatayna kuuma haynaayo wax uu kuu haynaayo uu kuu anfacaayo ma laha isla waqtigan la joogo aad maqasho iska gooyo qofka aan aaminka ahayn qofka afraad ee la rabo in la gooyo waa isla saxanaha qofka markasta isla saxan carabta waxaay u taqaanaa qofka malaa'ikiga ah malaa'iki qof isla saxsan ma jiro oo qalad aan ka dhicin maba jiro ifkan ma joogo maqaldamo waa allah oo keli ah ulcasmiga ama rususha oo macsuum ah ayaa ma garanaysaa qaladaad ay yacni uu ka dhacay macadallaahi qof aan rasuul ahayn nebina ahayn oo haddana ma qaldamaayo ku dhaho isaga lay saxsan warkiisaa jiro wuxuu dhahay ayaa dhahsan laba qofood wax isku qabsanayso qof ayaa ma garanaysaa xaqiiqda ah isagana wax kale ayuu sheegayaa markaas warkiisa haddii la qaadan waayo khalaas waa lagu kala go'ayaa qof mar kastoo isla saxsan adiga oo bani aadam ah oo suubanaha ku yidhi bani aadamku waa qaldaad badan yahay ku yidhi adigoo qalad badan qofaan qalad gelaynin maxaa kula socodsiiyey adiga qudhaada qalad kastoo dhaco hadhow adiga unbaa sameeyey maxaa yeelay adiga ayaa qaldamo ah isagana waa maqaldamo qofka markasta isla saxsan baxar ayuu ku gelinayaa ka joog waxaad ku kasi kartaa anaaniya ayaa la yidhahdaa anaa dhahay anaa ma garanaysaa gooyey anaa sameeyey anaa iri warkiisa waa sidan un kaasna todoba geedi ka gur isla haddeertan jar haddii adiga saaxiibkaaga
u aha han isdhihin sheekh maanta qof kasta jar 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 ayuu dhahayaa aniga jar waxaan ku leeyahay dantaada ayaan ka fiirin dantaada ayaan fiirinayaa maxaa yeelay caafimaadkaada ku jiro maxaa yeelay horumarkaada ku jiro maxaa yeelay cibaadada ku jirto maxaa yeelay intaano idil oo kula jiraan ma cibaadaysan kartid horumar ma gaari kartid ma raaxaysan kartid ma caafimaadaysid ciriiri kama baxaysid nolol raaxa leh ma helaysid neecaw ma helaysid waxaad helaysidaaba iska yarbo haddaba qofka shanaad ee la rabo in la gooyo isla hadda la rabo in la gooyo waa qofka mar kasta iyo goor kasta ku mucaaradaya wuu ku mucaaradaya mucaarad ayuu kugu yahay waxaad dhahdo waxaan ahayn unbuu sheegayaa mar kasta waa ku mucaaradayaa allama yani saansaan dhahaysaa xitaa iyadoo la kaftamaayo ayaad waxaad leedahay tusaale ahaan cirku maanta waa buluug ayuu u eg yahay allama yani intuu buluug ka yahay cirka isadhow maanta waa wada caddaan ayuu ku leeyahay yacni wax loo jeedo ayuu kugu mucaaradayaa masalan waxaad leedahay waxaani waa ari allama yani ari ma ahee waa geel ayuu ku leeyahay mar kasta wuu ku mucaaradaya yacni liqaaya unbaan ka wada tusaale unbaan ku siinayaa qofka ma garanaysaayee ku mucaaradaya mar kasta ku mucaaradaya kaasna waa ku baxraynayaa iska ilaali maxaad ka faa'iidaysaa qof mar kasta kaasoo horjeedo inaad la socoto maxaad ka faa'iidaysaa isla waqtigan aad maqashay meeshaas ku jar qofka mar kasta ku mucaarada had iyo gooraale ku mucaarada iska jar qofka lixaad ee la rabo in la gooyo isla haddeertaan xiriirka loo jaro la rabo waa masayrlowga midka oo kheyrada badan mar kasta kaa masayraayo qof ayaa ku ammaanaayo wuxuu leeyahay kaasna maxaa waaye wuxuu yahay mabalahe kheyrlaawo waaye qofaa wuxuu ku leeyahay heblow waa saqi ayuu dhahayaa markaasu wuxuu ku leeyahay heblow waa bakhiil la kordhoobay la hoos dhoobay la goday waaye ayuu ku leeyahay qof ayaa garanaysaa wuxuu ku leeyahay heblow labiska ayuu yaqaana wuu labistaa kaasna muxuu ka yaqaana labis reerbaadiye luuba aha shalloob reerbaadiye ahaay yacni wa yacni masayr masayr mo yacni wax loo jeedo ayuu ka masayraaya wanaaggaada ma rabo horumarkaada ma rabo wanaag lagaa sheegan ma rabo kaasna oo kale waa la iska jaraa mid kaa masayraayo maxaad ka faa'iidaysaa oo aad ula soconaysaa qofka toddobaad ee la rabo in la jaro ee ugu dambeeyo waa qofka kan ayaaba ugu daranbo qofkaas haddeertan aan idiin sheegi rabo laba qabiil ayuu kala geynayaa dukum daakum ayuu ka dhigaayaa nin iyo naagtiisa ayuu kala geynayaa allahu akbar wiil iyo waalidkiisa ayuu kala geynayaa xasidka ayuu u dhigmaa bal hal darajo ayuu dheeriyahay xasidka waa wecel waaye ama waaba kisi qofkaasi ma taqaanaan maskalihi diinta ayaa inoo sheegtay waa diradiraalaha qofka diradiraalaha ah rufiyaanka ah qofkaasi ka har maxaa yeelay kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan ayaa hore loo yiri diradiraalaha ma fiicno laba qabiiluu isku laayaa wiil iyo waalidkiisuu isku diraa nin naagtiisuu isku diraa yacni ma garanaysaa labulaalou isku diraa laba jiiraanuu isku diraa yacni ii sheeg adiga meel looga fakanaayo ma laha diradiraalaha darajada uu xasadka u dheer yahay waxa weeyaan waa wecel waa kisi qof kastoo rufiyaan ah xalaal ma aha ogow intaan soo sheegnay qodobadan aan soo sheegay dadka kaleento xalaasha ah way noqonayaan xasad way noqonayaan saaxiib daneysta ah oo munaafiq ah wuu noqonayaa isla saxane waa noqonayaa qof mar kasta ku mucaaradaayo waa noqonayaa qof ma garanaysaay maseer badan wuu noqonayaa qofka xalaasha ah laakiin qofka xalaasha ah diradiraale ma noqdo qur-aanka dib ugu laabo markuu allah subxaanah watacaala uu ka sheekeynayay waliid ibnu muqiira hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim culimmada waxay dhahdaa laa yakuunu namaam ilaa zaniim diradiraale ma noqdo ilaa wacil moogiya sidaas daraaddeeda midka rufiyaanka ah balaayuu kuu wadaa god buu kuu qodayaaye ka digtoonow ayaan ku dhihi lahay toddobadan qofood diinta ayaa qabto in xariga loo jaro mana soo gelayso
qaraabada xiriirintooda iyo xiriir la'aantooda ma soo galayso. Mid kale yiri, ii sheeg adiga hal xiriiriyo, waa midka la rajaynayo khayrkiisa inuu wax kuu taro, weeyaan dhinac kale isku haysataan ama xoolo isku haysataan ama ra'yi aada isku maandhaafteen aada kala caraysan tihiin, ayaa la yidhi hal xiriiriyo. Ma aha todobadan qofood, diintu waxayba rabtaabo in laga dheeraado todobadan qofood, in laga dheeraado ayayba qabtaabo insha allah biidnillaahi alkariim ma noqonayso. Diintu ma qabto qof dhibaato wado in la xiriiriyo. Laa darara walaa diraar, waa tan rasuul sala alay wasalam uu leeyahay. Diintu taas ayay qabtaa. Waxay kaloo diintu ay qabtaa allah subxaanahu watacaala dulmiga ma ogola, naftiisa waa uu ka xarimay, ummadda dhexdoodana xaaraam ayuu uga yeelay dulmi. Todobadan dhan waa daalimiin weeyaan walaalayaal, daalimna in la xiriiriyo ma ahay, waa in la gooyaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba videogan haddaad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel. Codsigeena waa like, si dad badan uu u gaaro, dad badan oo dhibaato badan ay haysa oo intaan ay ku mashquulsan yihiin oo intaani ay xiriirinayaan si ay isaga gooyaan. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.